السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دوري يا ليدي لهانتين بقى مال والبعض عالم كاكتشوك تاع ومقال كي يبقى دي كسو غاريو كسو دواد وركي في النمو يدي كيمان ايا حرمت دي حياة التلفيشن كي ستار كولي ايا هاي مقالة دهار جيسا وحان ايدي ورم الدونتا هدير برالي كنغضو اني قو نشاط فرحان عليا قوضو بدا ورك عالم كاد كود داون دونتا داوري يال وحكم دا wasiirka amuraha gudaha Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon ayaa ka hadlay sida ay u dhacday doorashadii Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa digniin u diray taageerayaasha xisbiyada in aanay sameynin wax dabaaldeg ah ilaa inta lagu dhawaaqayo natiijada doorashada. Wasiirka amuraha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa hambalyo u diray qabka uu dhacday doorashadii Soomaaliland. Xisbiga maxafadka kulmiye ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay sugaan natiijada komishanka doorashooyinka ku soo saarayaan isla markaana ay joojiyaan dabaaldegga. Gabjoogayaasha maxalliga ah ay horkacaysay dalada Soonsob ayaa war ka soo saaray doorashada Soomaaliland. Dawdiyaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno oo qadar xayeysiisa.